أو مقدشة وح اسكت لي نبات سجدة ده يم اللي تري قايبتي اللي تري لقى كان كوي اللي تري لقى كان وح لجدي لبا عسكري لبا قرينو على قات كوي نبات سجدة ده قري اي صدع عن رات سنة إن هل نو على قبتي هل نو على دواعي هل نو على الدلي وبرنامج كه بين لها جنرال كا ورك وحساب بدنا سخده وشركة سجلات كخبصة مشوك سو جارو نك هذا واتقاني وعوري كو جوغان لهاد ليا مساج جديد سو قلبي نكانو شركة جرايد وحكو خبصة ده ماشو كسو جارو لايف كمركز تو صوغ لنا خوفا واتساب كسو وعسيدة دقي ستين سو دو هذا ان هوي وحات هاي وحان ديما نانو لين احداد مغشو قفل الدلي قفل دعاي اسبارة ميل تالو ما ملحومو داد شباب كدبقى حي السلع تقاني ده لوغو يما هذا مركا لهاد لانو وحي رادين انقا اه انقا اه انقا سانا انقا هل كاس مركي مريسو جنرالكو ايغو وانيا وحو يرادا وحا يسير هذا وانيو وعي كوحيهين وشاك وانتا سو الهي افكاد اولا جرو مركاس ايغونا مركو ورك دقايستاني وحيدا عن جنرال كان نسو عاي كوما سو عاي نهورتو وحا تهان كوغو شاكي قبسو وحان كوغو العليا انو الهي افكيغو كولا جرو وقف كوحي لوغو شاك شاكو لوغو عاي واسكا دعفاي اسكا لهر سياد بردو لدو نوغا مدن بين وادوكتهين waa la rido waa la bixiyaa iyadoo dhisan wadanka amhaari ma kari waxa ma kara jirin iskuulada wax kasto ba shaalka shaqo taga oo waa la bixiyaa waxa la yiri ma ku rabno siyaad ama guri dhis ama laami dhis tag kadib kii saarta dawladdi Soomaaliya yaalatan idin ka raba qofkii ii sheegi karaan raba kadib kii laami la dhisay iskuul la dhisay jaamacad la dhisay horumar iyo ciidan dawladeed iyo nidaam kala dambeyn dambiyada la soo xiraa dawlad wadanka ka wada jirto oo sideed iyo toban gobol ka taliso oo siyaad ka dambeysa idan ka rabaa ma jirto halka markay maraysay waa la isku fahmi waa baash ana riday ana yeelay waa la isku diriray waa la kala tagay dadkii nimba geedo waabtay cuk ciidama ay ugu lihiin samaysteen garaada ay ugu lihiin waa bixiyeen laamiya ay ugu lihiin waa dhisteen calan ay ugu lihiin dastuurna waa samaysteen iyo maxkamado jaal hawiyahan asaga isbaaro get cash hostis wax yaalo nin isbaaro lagu dilay qaburahaasina waxa ku duugan qof kale isbaaro lagu dilay guriga dunsana waxa ku dhacay hoobi qawaarijtu soo tuurtay cidaasna caawa dab mashadana wuxuu dii ayagoo galabta soo socda isbaaro looga qaatay waxay soo gateen intaas horta deegaanka wiye ka jirtaa hadaan wiye caayo iyo hadaan amaanaba intaas waa waaqaca deegaankooda ka jira ayagu waxay rabaan marka inay qol mugdiinta isku soo xiraan ay been isku sheegaan ay iska faaraan kaliya ayagu hamigoodu ma gaaro inay dhahaan aan maamul samaysana dadkii kaloon dawladda isla ridinay waa tageeno hadda maxkamadu u gooniyay lihiin taliyaha xoogii wasiirka shaandiga wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha amarkooda kama shaqeeyoon ka ahayn in wixii uu soo tuugsado madaxweynuhu lala qaybsado waxaan ahayn ma jirtee aan inta kale la imaano si hadhu dhaxdal isugu yimaada ma kasaan horto hadii ninka hawiyo oo hela meel isbaara dhigta iyo qof kale isla hawiyaha u dhaco dawlad uma dhinno siyaasiga ku soo haray siyaasiga meel cidan yar oo degan tahay oo lacag musuqmaasuq oo reerkiisu ka baahan yahay dabaq looga dhisaa duu hela asigana waa qanacsan yahay tusaale sometimes sudun jira horta u soo qaata tusaale 2019 magaalo soo gala kabada caso wati caag saddex leh dad ka soo qaxay koonfur galbeed oo ceelasha biyaha ku soo qaxay macaawin xilligaas turku u keenay urduqan waa kii soomaaliya ma jiray ah madaxa looga dhigay wixii uu suuqa ka gatay suuqa markuu ka gatay dabaq uu dhistay magaciisa ma qori karo wuxuu ka yimid meeshaan la yiraahdo meeshaan macaawisleyda xawaad la xoray jireen oo mir tuugu meeshaas uu ka yimid meeshaas iskuulna male jaamacadna male isbitaalna male qofti dhiig baxda xamara loo soo qaadaa dhexay ku dhimataa oo jid warwareegaha la maraa inta sorto siyaasiga hawiye iyo nolosha hawiye waa inta ku qanacsan yahay tusaale ninkaas idin ku soo qaatay laakiin kaliigis ma ninkaas tuu suud wato ama baarlamaan ku jira ama wasiir ama madaxweyne noqdo noloshiisa asaga wuxuu cunaa hadoo helo bas haas shaqadan tusaale u soo qaato kalcad oo ka yimid kalcad dadkeeda hadda shabaab ay la qaxeen ma joogan waa meeshii taliya xasan tuuri allah u naxariistay kontoki kale askariyo la socota ku shiida ayagoo xoreynayo laba maro madaxweyne soo noqday dadkiisana shabaab ahaysto waad ogeedeen in koton nin oo danam iyo gorgor ay ku dhimatay soomaa
markii 100 kilo soo qaadayna shabaab dib meesha u qabsaday xalay in la qabtaa umalayna xalay xaladan caawimaana xalay la qabtay waa madaxweynaha jamhuuriyadda markii la qabtay dadka shabaab ay raaceen waxay dhahayn hadii ciidanku tagaan hadhow waa nala bireyna horto waaqaca iyo nolosha deegaanada haweey ka jirto waa taasa way sii sii dhaadhaamaan markii haweeyaha naftirkooda qaar intoodii markii haweeyaha kala ka yaabeen ee xoogaa u qurxantay guriga ka dhisan ee dabaq iyo jaamacad iyo waxyaalo yar yar ay ku kakabeen iyo shabaabka iska xuxureen oo meel uu ku xoogay ka joogay iyo waa la sii nolol dhaama laakiin nolosha silca koonfurta waa la kala daran yahay waa la kala daran yahay marka hadda caawo afar askariya qalaf iskaga siisay muqdisho dhexdeeda waa caasimadii wixii isku duleen nin walba inuu ninka kale qoraga ka qaato wax nadaama kama jirto meelaha kale nadaama ka jiro kalkacyo markaad taagan tahay wixii ka bilowdo ciidan dowladeed iyo wax xasan sheekh amre iyo wax cudwaay hoostagii ma taallo dadaa dowlad dhistay ayagaa dhistay cid u dhistay ma jirto dekaday leeyihiin wax kastay leeyihiin somalilan sidoo kale nimankan marka iska faano marna irir yiraahdo marna daarood ilaahay uu dhulka la gooyiraho soo habaartamo idaacadaha ku aragteen walaalayaalow maxay haystaan anu marka saas leeyahay waxaan isleeyahay ruuxaan haddii isbaarada iska le hera la yiraahdo lagu celcelisho waa intaas iska dhaafaan xishoodaan oo israa'iil war iska dhaaf isbaaradan iyo qof la dilay iyo wax la dhacay iyo dabaq meel laga dhiso oo dadkii gadaalo laga yimid baahan yihiin shabaab la qaxeen iyo warbaahinta laga qariya aan yaba lana caawo la hadla hal guriyo la degan yahay ma jiro ciidamo dowladaha iyo kuwo macawis leeyaho hiiraan iyo shabeelada dhacay laga soo aruuriyaa sani cabdulin liraa waxaa la yidhi isbaarada lacagteeda boqol boqol u sii fiidi oo la wareejinaa ma aragtay yayna tegine haddii dadku ina dowlad ku jiro inay macawis leeyihin waa kala tagaan lacagta isbaarada boqol boqol kasii dadkii weli gafuur duubay jiraan ninkaasaa marka tv-ga intuu yimaado ama uu facebook furtay soo galo ama uu youtube soo galo oo wuxuu iska leh tug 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 meelaha fadhi ku darrada anu markaan imaado way iska kaagacaan laakiin meelaha aan ka maqan ay ka hadlaan meelan jooga kamaba hadli karaanba cali guduud balaayo dhan soo qufa mugti runtaan u sheega laakiin hal qof ku mixid gudbo wala waxba uma dhimo qofku wuxuu nahay kama sheego marka ilmadareyaalo xaalku halkaasoo maraa ilaahay wadanka dowlad caadil u keen waayin meesha dowlad wax la yiraahdo horta kama jirto laakiin waxa ka jirto wax magaciidi wato lagu tuugsado ergeyga gargaarka ergeyga dib u heshiisiinta ergeyga xasilinta ergeyga biyobaxada waxaas oo dhan gaalada wax looga soo qaataa mid dowlad samaysto maqan iyo mid joogo isbaar u taalla waa la wada cunaa magacaas jamhuuriyadda calanka buluugo weli nool magacii iska joogo jidkan haddaa qaada lama mari karo marka waxaa idinka rabaa inaan idin sheego see toban kun wiil waxaanan dhammayno qawaarija keligiin idin qarxiyaan ay keligiin idin dilaan ay keligiin jid idin kixiraan ay keligiin idin afduubtaan oo keligiin uga dabaqaxiisa yaa qof iga jawaabi karaa ma jira taasna laakiin waxay rabaan ay iska sheeg sheegaan meelaha markii joogaan hadalkii gaasuna aad u dhibaa laakiin dadka afka aa ku taagtaan oo ka daba qufacdaan ood caysaan oo tiraadiin waa minority oo annaga majority oo intay ka dhacdo siduu kaaga nolol fiican yahay suma wallaahi garoonu dhisto maraayada uu kasoo dagaalaami uu dhistay na waa mariyaa ciidan u gooniya maxkamad u gooniyana waa leh nabadda ka jirto sagaal saac habeenaa meeshaa rabta kusoo fiidsani qarax kama baqaysa adiga qarax waa gooni isbaara waa gooni kale sid la maraa ma jiro dekad wax lagala soo dagaa ma jirto garoon laga dhoofaa ma jiro markuu roobda biyaa galayo xaa noo sheega marka anuu marka haweeye waxaan dhahaa war haddaa faanaysiin horta wax dhistay kadib faana laakiin dadkii raadkaadi gadaal u qaadaan gabdhihiinia oo ooynaayo goondhab laga soo aruurinaya meeshay khawaarijta laga saaray oo ayagoo ilmo madaxa ku sida khawaarij ka daba qaxay oo ilmihii qaar gacanta ka haayo wiil ma qabna miya walaal ma qabna miya rag ma qabna miya ay dhahaan gafuurduuba iska wata afkiisa la aqoon meeluu ka yimid lama yaqaan magaalada laga bixiyo kasii wataa waa raaca marka see rabtaa inaad ku kaftanto ood rabtaa inaad dadka u warfadhiisato ood rabtaa inaad u sheeshekeysa waa eber kaftanku waa xiran yahay horta qofka wax garto mar waxaa jirta kaftanka iyo warku ka xirmo ilaa uu ka furmo dadkii hore aqligii lahaa jireen markii kaftanku ka xirmay arkaan ilaa uu uga furmo waa aamusi jireen youtube tag facebook tag idaacad tag waa kaaga horreeya anaga yeelayna walaa anuku iri somaala walaa anuku hawiya jamaal nuur mid liiraa ma aragteen sideed sano baraha bulshada ku jira anuga hawiya waxaa inan ka mahadaliyo nag habeen kasta waa ooyaa hawiyanimadiina xabo kuma haayo wax oo maanta haysta ma leh magaalatiisa oo garoon la ma leh magaalatiisa oo maamul ka jira ma leh bal hawiyanimadii wuxuu ku helay marka dadka oo caynaana dowladay leeyihin kaalay arag
dalxiis ah loo aadaa ba nabad markaa rabto dhulkoodaas dadku caynaha la iska taga la soo sirana xataa kadib caay ma kaso marka habeen wanaagsan nin walba wax qabso kadib ninkii kaa xun wax ka shar aniga kuwa wallaahi gaala god iigu jira garweynta ii keenay ahow god iigu jiro kuwa shabaabka ka dabaqaxa aniga goday iigu jira ilaa ay kasoo baxaan waa kuwada markay wax qabsadaanne laak iyo sheer iyo suula u taaga asan u hambalyayna weliba laakiin toban nooc oo ciidan oo 30,000 ha ilaaliso oo soomaaliya oo dhan ah iyo amison plas iyo kuwa kaloo hadda la soo wado oo safka hore ah khalas ayaa lweero isbaaro bababa shabaab waa yaaba ilaahayna waa u tuuga ugaba xasid maha ilaahu ka saaraan dhahaa dad soomaaliyeed.